Jonathan Daval vient de passer sa première nuit en prison. Après ses aveux hier soir, l'informaticien de 34 ans a été mis en examen pour... J'aïl koudlil ou ma ahan da'adnimo marar kakar waha ou nukon kara qiyano sidé. Waxan halkan idin kugusu gudbin doonna qissada Jaïl isku bedelay hub waxdila. Balse intaan u gudagalin faahfaahinta, haddii aad ka mid tahay asxaabta nagu cusub, subscribe saaro channelka Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena iyo sheekooyinka aan halkan ku soo bandhigno. Mahadsanid. Alexia Defal waxay ahayd gabar Faransiis 29 sano jir ah. Waxay ahayd reere isboorti, sidoo kale u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada aadna loo jecel yahay. Bishii Oktoobar 27-keedii sanadkii 2017, dib uguma soo laaban gurigeeda kadib orod ay u kala haday subaxdaas. Intaas kadib saygeeda Defal oo weheliyo sayga walaasheed ayaa bilaabay in ay raadiyaan Alexia, laakiin ma aysan helin raadkeeda, waxayna gaarsiiyeen booliska. Raadinta booliska oo ay garab siinayeen muwaadiniin Faransiis ah ayaa dhowr maalmood qaadatay. Saddex maalin kadib waxay heleen meydka Alexia oo ay jirkeeda ka muuqdaan dhaawacyo xooggan, dhex taalana kaymaha. Geerida Alexia ayaa walwal iyo walbahaar ku abuurtay labadeeda waalid iyo cid walbo garanaysay. Sidoo kale geerideeda waxay hadalhayn xooggan ka dhex abuurtay shacabka Faransiiska. Ilaa 8,000 oo qof ayaa sameeyey isku soo bax ay dowladda Faransiisku ugu dalbanayaan in cadaaladda la soo taago qofkii dilay Alexia. Saddex bilood kadib dilka Alexia, laamaha ammaanka ayaa sayga Alexia Jonathan Defal ku eedeeyey in uu isaga dilay xaaskiisa. Waxayna cadeymo ahaan u cuskadeen fariimo qoraaleedyo aad u qalafsan oo uu Defal taleefanka ugu diray. Bilowgiiba Defal waxa uu beeniyey eedeymaha loo jeediyey, kadibna waxa uu qirtay in uu garaacay balse ujeedkiisu ahayn in uu dilo. Sidoo kale waxa uu qirtay in uu aad uga caraysnaa oo uu dareenkiisa kontarooli waayey iyaduna sababtu lahayd. Intaas kadib maxkamad ayaa go'aamisay in Defal loo wareejiyo isbitaalka dhimirka si loo hubiyo sheegashooyinkiisa. Baaritaankii lagu sameeyey ama uu ku sameeyey dhakhtarka waxa uu ku caddeeyey in caqli ahaan iyo maskax ahaanba uu aad u fiican yahay. Intaas kadib Defal ayaa ku soo laabtay maxkamadda waana uu isdifaacay, waxaana uu ku dooday in xaaskiisa Alexia uu si joogto ah ugala kulmi jiray bahdil. Intii ay socotay maxkamadeyntiisa, Defal ayaa dhowr mar ku celceliyey in uu hayo wax uu doonayo in uu sheego, laakiin waxa uu ahaa mid aamusan. Mid ka mid ah kulamada maxkamadda ayuu hal mar qarxay, waxaana uu ka dhawaajiyey in qoyskeeda waa qoyska xaaskiisa Alexia ay gacan ku siiyeen dilitaankeeda. Waxa uu sheegay in sayga walaasheed iyo labadeeda waalid ay kala qayb qaateen dilkeeda. Waxa uu sheegay in isagu uu garaacay keliya, balse qofka ceejiyey ee nafta ka qaaday uu ahaa sayga qabay walaasheed, kaasoo lagu magacaabo George. Isagoo ka sii hadlaya maxkamadda ayuu sidoo kale sheegay in dilkeedu uu yimid xilli qoyska ay casho u fadhiyeen, in ay buuq ku furtay islamarkaasna ay isku dayeen inay aamusiyaan, taasoo sababtay dilkeeda si aan ku talagal ahayn. Qoyska Alexia ayaa diiday oo iska fogeeyey eedeymaha Defal, iyagoo ku andacooday in uu doonayo in ciqaabta laga khafiifiyo. Gabagabada muuqaalkeena, macquul ma tahay in jacaylku uu sabab u noqdo dhimashadeena? Aragtidiina noogu soo hagaajiya qaybta commentiga. Sidoo kale ha ka iloowina inaad like saartaan si ay dhiirigelin noogu noqoto. Mahadsanid.